waxa soo socda tiktok ba hadda yimid talo maxaa ka dambayn doona tuktuk miyaa ka dambayn doona fuusfuus miyaa ka dambayn doona allahu aclam caalamkani waa rima yahay wuxuu dhali doonaa allahu aclam kulanti wacanna wanaagsan idil ahaantiinba khayaarta hawada nagla socotaa isku soo noqdo wanaagsan ramadaan mubaarak waqti waa idin waanaado sidaan muuqaalka horeba ku arkayseen waa sheekhayna caanka ahaa waa sheekh soomaaliyeed oo loo yaqaano sheekh cabdi umar kuna nool magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya haddaba sheekh umar ayaa waxa uu baryahan dambe aada u isticmaalayay ama uu la socday xaaladaha iyo weliba dhaqdhaqaaqa ka jira bartaasi tiktoka oo uu arkay in minaha ummadda ay fasaadinayso sidoo kalena dhammaan dumarkii oo dhanba halkaasi ay iska xaadiriyeen si ay ula socdaan barnaamijyada iyo weliba sidoo kale muuqaalada isgoosgooska ee midba midka kasii dambeeya uu kuusii dhiibo markii aada gasho bartaasi tiktoka haddaba sheekh cabdi umar oo ka hadlayay arrinkan ayaa mar wuxuu sheegay in aaladaasi ay dhib weyn ku hayso bulsho weynta soomaaliyeed haddii nin uu yahay iyo haddii dumar ay tahay intuba sidoo kale khaasatan wuxuu dhaleeceyn iyo eedeyn fara badan dusha ka saaray gabdhaha da-dooda aada ku yartahay iyo kuwa garoobada ah oo iyaguna halkaasi ka dhigtay wehel ay u arkaan camal inuu ka saacideeyo si ay waqtiga isku dhaafiyaan haddaba sheekhu wuxuu sheegay in markaasi waqtigaada aada ku bixin karto wax fiican sidoo kalena aada kaga faa'iideysan karto adigoo sameynaya cibaadada alleh qur-aanka akhriska iyo weliba sidoo kale madrasaadiin inaad xaadirto oo waxaad kasoo faa'iideysato haddaba aqoonta la korosada ayaa waxay tahay mid kamid ah caafimaadka maskaxiyinka sheekhana wuxuu sheegay in dhammaan soomaalida u baahan tahay inay wax bartaan halkaasi tiktokan ay waqtigooda ku luminin khaasatan dumarka sheekha ayaa waxaa sidoo kale carabka ku dhuftay in sheekha iyo weliba sidoo kale culimo caan ah oo fara badan iyaguna halkaasi ay ku go-doomeen ay soo galeen si minaha shacab iyo dad raacsan halkaasi oga helaan kuna taageeraan afkaarahooda kala duwan ay halkaasi kusoo gudbiyaan si ay ugu falceliyaan wax allaale waxay soo dhigaan maalinlahooda ah haddaba sheekhyaasha oo carabka ku dhuftay ayaa waxaa kamid ah sheekh kinyawi oo sheegay in meeshaasi asagana dacwad ka fidiyo halkaasina uu ku jiro keliya sheekh kinyawi maaha sheekhyaal kale ayaa waxa uu sheegay in meeshaasi iyaguna ay kulameen maadaama meeshaasi waxa lasoo dhigay ay yihiin wax aan fiicnayn sidoo kalena dad haysaya iyo dadka qaawan meeshaasi ay ku jiraan haddaba wax weyaan war idin kugu daanin waxaa iska kindhacbaaya muuqaalkaasi sheekh umar uu ku abaalayo culimmada soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale digniinta iyo sidoo kale baaqa uu ujeediyey dhalinyarada soomaaliyeed khaasatan dumarka oo waqtigooda ku lumiya bartaasi tiktoka ee daawasho wanaagsan waxaa soo socda tiktok ba hadda yimid talo maxaa ka dambayn doona tuktuk miyaa ka dambayn doona fuusfuus miyaa ka dambayn doona allahu aclam caalamkani waa rima yahay wuxuu dhali doonaa allahu aclam laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh marxalada la marayo waa marxalo ay ka naxdo waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto adduun rogmanayo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa ku muuqda gaar ahaan dadka caruurta dhalay ama dhali doona hadda goor baa nin baa wiilal buu dhali jiray wiilal baa ilaahay siiyey marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan wiilasha ama gabdhaha jinsiga kaluu jecel yahay marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo ilaa uu gabadh isii buu yihi gabadhii baa loo dhalay gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yihi marna waan farxay buu marna waan naxay bu mar waan farxay oo gabadhii ilaahay aan weydiisaday intaa aan baryahayay in ilaahay isiiyo waan ku farxay bu marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaasuu noqon doona xilligaas markaan fiiriyana waan naxay bu ma ficilaa saas waay caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano 20 sano 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa waa wax aada looga naxo waayo ciddii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn culays weyn baa haysa waxa weeye marka taasi waxa weeye waa fitanka taagan iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey sida ay fitanku ay u kala dambeeyeysay u kala halisan yihiin
internetka iyo brogaraamyadiisan kala gedisan ee faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay oo inta badan dadka iyagii oo khalfiyad diineed lahayn, akhlaaq dad badan garasho lahayn, aqoon lahayn lagu dhex daatay, waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa? Maxaa laga dhex helaa? Bal dhalinyarada inaa weydiiyaan jalaalna. Qaar badan oo malaha ku jira waa fadhiyaane, TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheeg. Laga yaabay qaarkood inay xoogaa xoolaha laga helay. Inta xoolaha ka heshaayay waa naadir, ma badna. Maxaa laga helaa waay? Waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab ruuxa, inuu helo dad raacsan oo isaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badan ee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay caruur yaryar iska badaayay iyo waxmagarad iska badaayay, xataa culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahaay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xirmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooye tahayba, waaba qoorgooyeba iyada dhanba. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam waa kii abubakar xadiidku warinaya, abubakar bukhaari muslim soo saareen, nebiga sal alla alay wasalam agtiisa nin baa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi, waylaka qatacta cunuqa saaxibaka, saaxibika war habaar qabee, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jirtay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aad hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu sacajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo is. Waa maxay gabdhahan gorgorodaha madaxa loo gelinayo? Waa maxay kastuumooyinka raggan madaxa sura la leeyahay? Waa maxay gabdhahan biyaha isku shubo isqoo si laabtoodii ay u muuqato? Gabadhan sii soco, soo soco, ka fogow kaamerada la dhahaya. Gabdhahan ii kala kici la dhahaya, ii niiki. Waa war odayaalkan xaasaskale miyaanay xishoonayn? Oo waqtigii baashaalkaad joogtaa gabdhaha ku qancinaya? Waa maxay gabdhahan iyo wiilashan magac iyo balaaye madaxa ku qo wejiga ka buuxsaday, buugga lagu feegaaray? Yaa wejiyada, war wejiga waa meeshii ilaahay loogu sujuudayay, waa baasaboor, waa meel xataa aanan la ogoleen in layska dharbaaxosow ma ogin. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaydan ka baqaynin maalinka qiyaame? Qofka siduu ku dhintaa lagu soo saaraaye maalinka qiyaame, in ilaahay hortii idinkoo baaquliyo madaxa ku sita, bur madaxa ku sita, urayo xukuumo madaxa ku jabsaday, yaa ummad waalan, in idinkii iyo shayaadiintii idinku qalqaalisay isku xirxiran ilaahay hortii laydin keeno. Ilaahowna astur, allowna astur. Waxaan halkan baaq kale uga gudbinayaa dadka dibadaha joogay waxa u soo diraya munkarkan.